aad buu mahadsan yahay maxamed baashe oo warbixintaasina la socodsiinayay. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kulan looga arrinsanayay tirada dhimashada ee hooyada iyo dhallaanka waxa ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray. Kulankan loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ururinta xogta dhabta ah ee ku saabsan tirada dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee xilliga foosha, waxaana iska kaashanayay wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta Puntland iyo hay-adda UNFPA. Kor u qaadida xirfadda umulisooyinka iyo kordhinta fursadaha hooyooyinka lagu gaarsiin karo goobaha caafimaad, kaas oo ay ka helayaan dhammaan adeegyadii caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, waa tallaabada shantii sano ee lasoo dhaafay in badan hoos loogu dhigay ku dhowaad laba jibaar tirada dhimashada ee hooyada iyo dhallaanka. UNFPA waxay taageero siisay 3 isbitaal, kuwaas oo gacan ka geysta umulinta dhalmada 2,935 ilmood, iyadoo 924 ka mid ah tiradaas lagu dheliyay qaliinka ilmaha caloosha ama goosha laga soo saaro. Tababare xirfadeed oo ku saabsan caafimaadka Soomaaliya iyo aruurinta xogta tirada dadweynaha iyo qareemida arrimahaas baa la fuliyay. La tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka hormuudka u ah, waxa ay suura gelisaa gaaridda higsi wanaagsan ee mustaqbalka. Hayaahaynu ku yeedhna waxa weeye inaan Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay waqtul buyuuta min abwaabiha, bulshada albaabka laga gelaya baa tihiin. Marka intaana baaritaankan samayn, wayna idinkeeda ogeysiinnaa, way kala tashanaa, waay culimmadii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo jaamacadihii dadka ugu muhiimsanaa bulshada baa tihiin. Sidaa daraaddeed, barnaamijkana barnaamij mustaqbalka fog iyo kandhowba Soomaaliya anfacay, waana wax Soomaaliya oo dhan aan weligood hore laga samayn, hadda unbaa laga samaynayaa. Xitaa doodeenni lama samayn barnaamij intaa la'eg oo baaritaan intaa la'eg. Helidda tirakoob sax ah ee ku aadan dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxa ay qayb ka tahay kor u qaadida tayada adeegyada caafimaad si loogu daro qorshayaasha mustaqbalka. Tan waxay runtii muhiim u tahay. Waxaan xogtan loo baaraya waxay tahay inaanu helo xog dhaba oo ku saabsan caafimaadka iyo macluumaadka kale ee dalka uga baahanahay. Xogtaas maxay tahay? Waa in xog lagu kalsoon yahay oo qorshaha dalka marka la sameynayo, ee sida uu sheegay wasiirka iga horreeyay, inaynu helo xog dhaba oo aynu ku kalsoonaan karo, aynu ku qorsheyn karo wixii aynu rabno inaynu ka qabanno gobolkaas ama degmadaas, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto macluumaadka kale aynu uga baahanahay. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garoowe.